tan iyo shalay xarunta komishanka doorashooyinka qaranka waxaa ka soo baxayay bayaano is khilaafsan. Gelinkii hore waxaa maragtay komishanka doorashooyinka isticmaaliyay in lagu daabacay in xilka laga qaaday gudoomiyihii doorashooyinka qaranka Cabdirashiid Riyaraac, kadib markii ay cod aqlabiyada ah xilka kaga qaadeen xubnaha komishanka qaranka doorashooyinku, isla markaana loo magacaabay gudoomiyaha komishanka qaranku inay noqoto Kaltoon Sheekh Xasan Cabdi oo ka tirsan komishanka doorashooyinka qaranka. Isla shalay gelinkii dambe waxaa bayaan soo saaray gudoomiyaha la sheegay in xilka laga qaaday ee Cabdirashiid Riyaraac oo ku tilmaamay xilka qaadistaasi mid sharciga ka fog oo aysan waxba ka jirin, isaguna uu yahay gudoomiyaha sharciga ee komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo farageliyey khilaafka komishanka oo shir degdeg ah la yeeshay xubnaha komishanka doorashooyinka Soomaaliland oo uu ku adkeeyey inay wadajirkooda dhowraan oo ay ka fogaadaan wax kasta oo khilaaf ku keenaya shaqadooda. Shirkaasi Muuse Biixi Cabdi uu la yeeshay komishanka doorashooyinka qaranka lama oga natiijada ka soo bixi karta. Waa markii koowaad ee khilaaf cakarini soo kala dhex galo xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka, tan iyo markii la magacaabay gudoomiyaha la sheegay in xilka laga qaaday Cabdirashiid Riyaraac ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu ku suntan yahay doorashooyinka ugu hufnaa ee Soomaaliland ka dhaca, inuu mas-uulka koowaad ee ku ammaanan uu yahay. Warar xogogaal ayaa sheegaya inuu khilaafka intani ka ballaaran yahay oo ay jiraan waxyaabo badan oo ay isku hayaan komishanku, sida maamulka, maaraynta lacago tiro badan oo soo gashay komishanka, iyo faragelin siyaasadeed oo la sheegay in aanay ka marnayn. Dadka falanqeeya arrimaha doorashooyinka ayaa waxay ku tilmaamayaan khilaafkan cusub ee kasoo kala dhex galay komishanka qaranka Soomaaliland inuu saameyn ku yeelan doono doorashooyinka ururada iyo tan madaxtooyada ee la filayo inay dhacdo sanadkan dabayaaqadiisa.